Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegayno muranka u dhaxeeya labada dal dawladda Soomaaliya iyo Kenya kaas oo ku saabsan lahaanshiyaha badda hadaba dawladda Kenya waxa ay sameeyneysay dhawaanahan cadaadis aad u fara badan oo ay ku doonayso in dawladda Soomaaliya ay kala soo laabato dacwada ay geysay maxkamadda cadaaladda adduunka si hoosana ay labada dawladood wax u dhameystaan arrimahaas si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaanu la kulanay mid ka mid a barayaasha jaamacadda gobolkan Ohio oo ah bara Soomaaliyeed Professor Jibriil Maxamed waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadda OUCU islamarkaana waa falanqeeye arrimaha siyaasadda ee gobolka gaar ahaana kuwa geeska Afrika Professor Jibriil ku soo dhawo barnaamijkan waad mahadsan tahay walaal waa dhowahay haddii aynu ku horeyno maxaa la oran karaa waa uu ka dhashay amaba dhaliyay muranka u dhexeeya labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya bismillaah bashiir horta marka hore waad mahadsan tahay adiga iyo baahdaadaba oo baahda saxaafadda murankan hadda taagan oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya wuxuu ku salaysan yahay arrimo ku saabsan xadbadeedka u dhexeeya labada dal oo runtii soo bilowday muddahatan laga joogo 12 sano sanadkii 2009kii xilligaas oo dowladdii ku meel gaarka ahayd oo madaxweynaha ka ahaa Sheikh Sharif ay saxiixday is-afgarad ka dhexeeya labada dal oo u ogolaanaya dal walba in uu gudbiyo xadkiisa badda waxa dhacay marka ilaa xilliga wixii ka dambeeyey waxaa arrintan dabada ka riixayay dowlado iyo shirkado qaarkood leeyihiin dano dhaqaale qaarkood leeyihiin dano ay ku carqaladeynayaan soo kabashada dowladda Soomaaliya qaarkood ay doonayaan inay khayraad meelahaas ay ku ogyihiin soo saartaan arrintaas marka waxay soo martay maraaxil kala duwan heshiiskaas baarlamaankii baa diiday kadib waxaa dhacay in dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay gudbisay cadadka ama xuduudda badda ee Soomaaliya oo ay UN u gudbisay taas lafteeda waxa ka dhashay in haddii dawladda kale oo dariska kula ahi ay iyaduna gudbiso xadbadeed kaaga ku labanlaabmayo oo dul fuulaya in loo baahan yahay in la xaliyo arrintaas qaababka lagu xalin karana waxaa ka mid a labada dawladood inay wada hadal galaan waxaa ka mid a in maxkamad la aado waxaa ka mid a in UN-ta waaxdeeda badda ay xaliso marka dowladda Kenya waxay sheegatay bad Soomaaliya ay leedahay waxay dalbatay in maabka ama khariidada loo jiheeyo dhanka bariga oo runtii dhanka Soomaaliya loo jiheeyo halka Soomaaliya ay raacsanayd sidii caadiga ahayd oo dhulka xadka ah in toos loo sii wada ahayd waxa dhacay marka dowladda Soomaaliya sanadkii 2014kii ayay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah waxay u gudbisay dacwad ay ku codsanayseen maxkamaddaasi ay go'aan kaba dambeysa ka gaarto xadka u dhexeeya labada dal sidaasna lagu xaliyaa arrinta sida aad sheegtay go'aanka ama xukunkaasi waxa uu la jiraa maxkamadda ICJ maxaa laga filan karaa maxkamadda ee ku aadan go'aanka dhawaan la filayay inay kasoo saarto arrinkan runtii dhowr weji ayay soo martay arrinta dacwaddu wejiga koowaad wuxuu ahaa in horta maxkamaddu ay qaban karto dacwaddan ayaa waxaa ka ashtakootay dowladda Kenya waxay ku dooday Kenya iyo qareenadeedii in aysan baxaq u lahayn maxkamaddan inay keeska qaado maxkamaddu go'aan bay soo saartay sanadkii 2016kii go'aankaas waxaa ku cadaatay oo maxkamaddu cadeysay in ay maxkamaddu xaq u leedahay in ay qaado gartaas oo ay xadkaas cabirto waxaa laga dalbaday markii labadii dowladood inay soo gudbiyaan waxaa la wixii cadeymaha oo ay hayeen cadeymihii waa la soo gudbiyey doodii waa la galay waxaa dhacay doorashooyinkii Soomaaliya oo 2017kii labada dowladoodba waxay dalbadeen in xoogaa waqti la siiyo oo muddo la rabay in wax lagu soo gudbiyo dib loogu dhigo ilaa hadda dib u dhigaas bay joogtaa waxaa la rajaynayaa sanadkan dabayaaqadiisa in la isku soo noqdo oo qaybtii u dambeysay oo maxkamadda oo go'aan gaarista ahayd iyo wax lamid la isugu yimaado marka rajada la qabo waxay tahay dabcan marka la eego maxkamaddu go'aanada ay gaari jirtay in Soomaaliya ay haysato wadadii saxda ahayd oo xadka sida Soomaaliya ay doonayso inuu ku beegmo ay maxkamaddu xukumin doonto ayaa la rajaynayaa si wanaagsan bay Soomaalidu u doodeen dowladda Kenya marka cabsi caynka iyadoo qabta oo runtii iyada lafteeda dalal iska dhib badan oo musuq iyo wax badan xareeyaan weeyaan waxaa maalmo dhaweyd oo dhan ay Kenyatigu iyo saxaafadoodu sheegayeen in lacagtii loogu talagalay in baddaas ay dacwadeeda ku galaan ay musuqmaasuqeen marka waxaa marka ay ka baqayaan in arrintii laga xukmiyo
waxay hadda u diyaar garoobayaan oo shacabkooda ay u diyaarinayaan oo dawladooda ay dagaal ugu jirtaa in la helo in maxkamadii laga soo noqdo oo dawladdii Soomaaliyeedii madaxdeeda lagu khasbo in inta gacanta la maroojiyo oo danahooda shakhsiga ah la weeraro oo la kala beela beeleeyo la soo celiyo kayskii hadii la soo celin waayo waxay u diyaar garoobayaan inay xoog iyo quwad iyo wax la mid ah ay xataa adeegsadaan oo waxyaabo runtii u sahlaya arintaas nawaab ay jiraan oo waxa kamid ah ciidamadoodii dalka Soomaaliya joogan waxa kamid ah Soomaaliya lafteeda inay iska taagdaran tahay marka rajada maxkamaddu way wanaagsan tahay laakiin hadana awoodda Soomaaliya meeshay taalo iyo marka la eego Kenya dagaalka ay ku jirto xoogaa waxaad moodaa inaysan ku soo gabagaboobi doonin oo maxkamadda go'aankeeda sida aad ka dhawaajisay ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ahaanta Soomaaliya u jooga dhawaanahanna waxa muuqatay cadaadis aan ka basho lahayn oo dawladda Kenya ay ku hayso dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba cadaadiskaas marka la eego muxuu noqon karaa waxa ka dhalan kara runtii horta sida ay Kenya u dhaqmayso ma aha si dal gob ah u dhaqmo waxyaabaha shakhsiyaadka la beegsanayo ama lagu andacoonayo in beelo dhan ay danahooda iyo maaragtay la weeraro iyo in dadkii Soomaaliyeed la kala beela beelayo ama la kala qoqobo waa arrin foolxumo ah oo Soomaalidana foolxumo ku ah runtii Kenya lafteedana aan dowladnimo ahayn laakiin waxaan rabaa inaan xasuusnaano dowladda Kenya cadaadiska iyo gacan maroojinta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo kala beela beelayntooda waa arrin hadda ka hor u hirgelisay in ay gobolka loo yaqaano NFD oo ka koobnaa 5 degmooyinka Mandheera, Wajeer, Siyeelo, Garissa iyo Marsabit gobolkaas iyo Mooyale in gobolkaas ay la wareegaan Kenya waxa u suuragelisay inay cadaadis sameeyeen inay dadkii laayeen dabcan gobolkaas waxa dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen xilliga Ingiriiska in ay ka go'aan Kenya oo ay ku biiraan Soomaaliya oo gumeysigii Ingiriiska ay ka hoos baxaan Soomaaliya markaa xorbay ahayd Kenya xorma ahayn dawladda Ingiriiska ayaa aftidii dadkaas inta afduubtay waxay go'aansatay inay Kenya xurriyad siiso ayna qayb ka ahaato dhulkaano kala barkeen dhulkeeda ah Kenya markaa waxay ku jawaabtay inay markii ay xurriyad qaadatayba ay gobolkaas xaalad degdeg ah ku soo rogto inay xoolahi dadka ka layso inay dadkii layso inay military ku soo daadiso meel walba inay aqaladi gubto inay hantidi baabiiso arintaas waxay u soo ragelisay markii inay damiso dagaalkii colaadii dadka Soomaaliyeed ay ku doonayeen runtii inay xurriyadooda ka helaan Kenya sidii oo kale Kenya hadda waxay is leedahay waxa ku soo rageli karta hadda dadkan cadaadis oo dhibaateeyso in waxa aad rabto aad hesho waxa kale oo jirtay oo ayadana raacsanayd dawladda Kenya waxay gashay dalka Soomaaliya iyadoo aan fasax ka haysan dawladda Soomaaliya oo madaxweynaha xilligaas joogay Sheikh Sharif uu leeyahay fasax maynaansin amar maynaansin sanadkii 2011kii ay arintii ayada ahayd ujeeddada ay kala hayeen waxay sheegeen inay rabaan inay Soomaaliya ka sameystaan sarsar ama meel ay ayagu maamulaan oo ay ka difaacaan danahooda iyo xuduudooda iyo amnigooda arintii ayada ahayd bay ila hadda ku joogan wax ka dabaqtamay iyo wax dawladda Soomaaliyeed runtii wax badan ka geysteen ma jiraan marka arrimahaas marka la eego Kenyaanku waxay iska dhaadhicinayaan Soomaaliya way tabar yar tahay way kala qoqoban tahay way kala qaybsan tahay hadii la cadaadiyo oo la yiraahdo qoladan hala daayo qoladan hala dhibaateeyo ama ay kala qaybsamaan ama ay kala daataan ama ay idin suura gashaa waxa aad doonaysaan yahankiina laakiin waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan Kenyaatigu Soomaalidu waxba kuma leh xoog iyo qasab iyo cadaadis iyo caburin iyo jujuub waxa isku dayay inay caburiyaan oo jujuubaan Ingiriis waxa isku dayay Talyaani waxa isku dayay ka hor xilliga Axmed Guray Boortaqiis waxa isku dayay Xabashi wax qolo walba isku dayday weli lama hayo taariikhda adduunka meel Soomaali inta la jujuubay oo la qasbay ay qasab wax ku liqday lama hayo waa dhacaysa hadii la kala biqbiqo oo Soomaalidu kala daadsan tahay oo qaarkeed xagga ka soo jeedo oo weliba dadkii madaxda ahaa ay dadka khiyaanaan arintaas oo kale way dhacaysa in Soomaalidu ay ama dhulkeedii gacanta ka buuxo ama wax lamida laakiin intay isku duuban tahay oo ay dareensan tahay in hantidoodii iyo aayahi ubadkooda lagu yahay duulaan dadka Soomaaliyeed in laga libhelo wax dhacaya maaha waxaan u soo laaban doonaa ra'yiga ama fikradda beesha caalamku ay ka qabto ama u aragto dhaqamada Kenya hase ahaatee dawladda Soomaaliya ilaa haatan ma jiro war cad oo ku saabsan cadaadiska iyo ficilada ugu dambeeyay ee Kenya ay sameynayso maxaa la oran karaa uu ku hoos jiraa ama dawladda Soomaaliya ay ilaa haatan waa aamusantahay arrinkan runtii horta arintan khilaafkan hadda taagan oo ku saleysan lahaanshaha xadbadeedkaas dawladda Soomaaliya gaar ahaan dawladdii hore oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
waxay bilowday keeskan dacwada ah oo ay badda ku geysay maxkamadda caalamiga ah. Arintaas waa arin dawladda Soomaaliyeed ay sameysay oo danna u ah dadka Soomaaliyeed, maadaama ay shuruucdii wixii beddeshay dawladdii inay maxkamaddii tiigsato oo halkaas wixii la geeyo arin sax ah oo loo baahnaabay ahayd. Dawladda hadda joogta dabcan wax siyaasad ahaan aad u adag bay ahaan lahayd inay tiraahdo waa kasoo noqonay maxkamad madaxweyne ka horreeyay geeyey maxkamad caalamiya. Haddana way ku adkaysatay iyada lafteedu in ay maxkamaddii sii taalo keeskaas uusan maxkamadda kasoo laaban. Dabcan waxaan ogsoonahay in la cadaadiyey dawladdan joogta oo lagu cadaadiyey inay keeskaas soo celiyaan oo dawladda waaweyn iyo dawladda darisa iyo dad fara badan ay cadaadis ku saareen. Haddana waxay ku adkaysatay in maxkamaddaas laga warsugo go'aankeedan uu kama dambeysaya. Marka dawladdu waxyaaba ay samaysay way jiraan ilaa iyo hadda, laakiin haddana runtii waxaan oran karnaa xilli Soomaaliya ay sida hadda ay tahay ka tabar yarayd ama sida ay hadda tahay oo dadkeedu u diyaarsan yahay ay ka diyaarsanaan yarayd oo lixdameeyadii ah ayaa Soomaaliya iyo Kenya waxay isku qabsadeen dhulkaas NFD. 3-6 Soomaaliya iyo Kenya isma haynin oo Kenya waxa la dhaho maba jirin markaa, oo dawladda Ingiriiska iyo dawladda Soomaaliya ayaa waxay isku hayaan dhulka. Markii Ingiriisku go'aansaday inuu dhulkan Kenya u aqoonsado, dawladda Soomaaliya waxay xiriirka u jirtay dawladda Ingiriiska. Hadda waxaa dhacaysa in dawladda Kenya ay tallaabooyin qaadaysa aad u fara badan, xandadaad ah, safiirkii eriyeyso, af lagaado aad u fara badan isticmaalayso, cadaadis dhaqaale ay rabto inay dadkii Soomaaliyeed saarto. Tusaale ahaan, waxaa jira qaraar ay dawladda Kenya geysay qaramada midoobay oo ay ku talagalaysay in cunaqabateyn baahsan la saaro dhammaan shirkadaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa isgaarsiinta iyo kuwa xawaaladda. Ujeeddaduna waa in inta isgaarsiinta Soomaalidu dunto, shirkadihii Kenya ay Soomaaliya ka howlgalaan iyo wax lamida, waa in xawaaladihii dumaan oo lacagti Kenya iyo dhaqaalihii Kenya xagga ku baaho. Dawladdu waxyaabay samaysay waxaa kamid, way ka hortagtay heshiis qaraarkaas, wayna diiday inay taageerto. Haddii qaraarkaasi meel mari lahaa iyo inta meel mari lahaa, runtii waxay ku ahaan lahayd arintaasi cadaadis aad u fara badan dadka Soomaaliyeed, qofka miskiinka ah oo qofka dibadda jooga shilinka u diro, ilaa iyo qofka taleefanka ku hadlo miyiga jooga oo lacagaha laga soo tuuray yiraahda. Intaasoo dhan baa waxaa la saari lahaa cunaqabateyn, ayagoo lagu tilmaamaya inay argagixisan yihiin. Marka waxyaabo dawladdu samaysay way jiraan, waxyaabo ay u baahan tahay inay samayso oo kale oo badan oo runtii inay qorshe ka leedahay ay u baahan tahayna way jiraan oo aysan ku dhaqaaqin. Dabcan waxaan rajaynayaa marka sida hadda ay wax u socdaan in dawladdu ay muujinayso nugeyl fara badan iyo jilaac fara badan oo runtii shacabka Soomaaliyeed aysan ahayn sida ay wax u arkaan, oo shacabku waxay jeclaan lahaayeen in dawladoodu u istaagto danahooda, u istaagto rabitaankooda, aysan kala weeweecanin waxa runta ah. Tusaale haddaan ku siiyo, shir ka dhacay London baa waxaa lasoo bandhigay khariidad Soomaaliya xuduuddeeda tilmaamaysa. Dawladda Kenya waxyaabahay dalbanaysa waxaa ka mid ah, waxay leedahay shirkadda soo bandhigtay inay khaldanayd Soomaaliya ha sheegto, waxa ku in karta khariidadaas. War khariidada annaga leh waa xuduuddayadii, waa baddeenii Kenya, iyadoon cidna fasax ka haysan oo aanba Soomaaliya dowlad macno leh ahayn, iyo waxay bilowday inay shirkada ka iibiso baddii Soomaaliya ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Kashishe ayay cabiratay oo ay qaybisay oo ay shirkada ka iibisay. Maxkamaddaana joojisay qodaalkii iyo howlihii meesha laga bilaabi lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay kolley dawladdu inay dhiifoonaato, shacabkeedana la wadaagto hadba waxa ay qaadayso tallaabo ah, hadba sida ay u difaacayso qaranimada. Mas-uuliyad baa ka saaran dawladda iyo madaxda la doortay inay runtii difaacaan gobonimada iyo madax iyo qaranimada iyo jiritaanka iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Waa waxyaabaha ayaan darada waxaa ka mid ah in tusaale ahaan ciidamadii Kenya oo dalka u soo galay inay dhul dhan haystaan, inay joogaan oo ay ayagii meesha maamulayaan oo ay danihii Kenya fulinayaan oo hantidii shacabka burburinayaan oo anteenooyinkii isgaarsiintii jijibinayaan oo xoolihii laynayaan oo haweenkii kufsanayaan, dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan dadkii deegaanka, oo haddana weli ay Kenya ayadii duulaan soo tahay oo ay leedahay shacabkii baan laynaynaa, derbiyay naga dumiyeen derbi sharci darro ah oo xuduuddii asalka aydan ku salaysnayn bay Kenya dhisaysaa si kii badda ay ugu beegto meesha iyadu ay doonayso. Marka arinta la xiriirta xuduudaha dhinaca biriga, dawladda Kenya ay waday inay derbi dheer oo ay isaga sida ayadu sheegtay isaga kontrolaysa dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka xajirka iyo waxaa, oon soo laaban doono arinkaas. Hase ahaatee, maamulada ka jira Soomaaliya iyo dawladda dhexeba iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ma la heli karaa ayay kula tahay jawaab midaysan oo la xiriirta arrinka muran badeedka ee kala dhexeeya Kenya?
runtii horta een marka la eego sida aan hadda nahay haday waxaan ka shanqariyay 36kii markii ingiriisku aqoonsaday NFD qayb Kenya kamid ah dawladda Soomaaliyeed oo dastuurkeedu ay ku qornaa in shantii Soomaaliyeed ay raadiso saddexdi maqnayd waxay xiriirka u jirtay dawladda Ingiriiska oo gumaysto weynahayd oo caalamka aad iyo aad looga qadarin jiray xilliga asaga ah oo cid sameyn kartay inay xiriir u jirto iska daayay cid ku aficilin kartay aanay jirin taana waxa lagu gaaray midnimadii ummada Soomaaliyeed dawlad urdana oo 2 sano jirtay ayuu dhan 36kii 3 sano jirtay oo runtii aan awood badan iyo dhaqaale badan iyo waxba badan hayn laakiin midnimo haysay haatan runtii nasiib darada jirta waxa weeye in dalkii ay ka jiraan maamulo asalkoodii marka dib ugu noqoto Nairobi baan ku sugnaa markii la dhisay dawladdan federaalka 2003-2004 waxa lagu askumay oo igad iyo Ethiopia iyo Kenya oo isla socda ay ku askumeen magaalada Nairobi iyo Embagati ee nidaamka federaalka ah iyo in Soomaaliya federaal qaadato halkaas aba lagu soo hindisay sideedaba federaal haddana beel ku saleysan oo 4.5 iyo qabaail iyo wax daran ku saleysan waxaan maraynaa marka maamuladii iyo dowlad goboleedii Soomaaliya ka jiray inay yiraahdaan dowladdi Soomaaliyeen xiriirka u jarnay inay difaacaan dhaqanka Kenya iyo ciidamada Kenya inay runtii ayaan daro waxyaabaha waxa kamid ah in ay dawladdi iyo madaxdeeda ku eedeeyaan in ay ku adkaysteen xuquuqda ay Soomaalidu lahayd waa arrimo aad nasiib darro ah oo loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed waan fahamsanahay in shacabka Soomaaliyeed aanay raali ka ahayn in saa loo dhaqmo in waxyaabaha masiiriga ah oo dalkeena waxaad arkaysay shacab hargeysa laga wareysanayo oo leh haddii Kenya ay ku soo xad gudubto badda Soomaaliyeed inaga iskala bada qofka Soomaaliga ahi wuxuu aaminsan yahay ama ha ahaato badda Kenya lagu haysto ama ha ahaato badda Djibouti Eritrea ka haysto Dumeera inta u dhaxeysa cidii faragashata bad iyo bari dhul Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed qofka Soomaaliyeed waa qof Soomaaliyeed dhulkiisuna waa dhul Soomaaliyeed cidii faragashata Soomaalidu meel bay uga soo wada jeedaa shacabku isku siba u arkaa inuu cadow qofkaasi yahay waa nasiib darro marka in dad madax sheeganaya oo gobolan xukunaale ay sa yeelan waa ayan darro iyo qaanul wadaninimo dad siyaasiyiin sheeganaya inay inta Kenya soo magan galaan ay la qorsheeyaan dawladooda sidii loo mucaaradi lahaa warbixinaha soo baxay waxay sheegayaan inay la shireen dawladda Kenya dadka socda mucaaradka dadka socda maaragtay dadka aan dawladda ku faraxsanayn maamulada qaarkood inay halkan u soo yaacayaan waxa laakiin ay u baahan yihiin inay fahmaan dawladdan Kenya ay moodayaan dawlad weyn oo wax dumin karta ama wax halayn karta runtii ayada lafteeda aan wax badan caga badan ku taagneen waad ogsoon tahay sanadii barkoor laba madaxweyney mar yeelatay Kenya ayada lafteeda hadda hadii doorasho kale la gaaro Kenya inay isasi haysan doonto lama oga cadaalad darrada iyo dhibaatada ka jirta waa mid aad u baahsan 44 qabiilo ayaa Kenya degan 44 qabiilo markaan leeyahay ma aha qabaailka Soomaalidu kala ma aha Soomaalidu waa hal qabiilo kamid 44taas ama meeshii doonana ka yimaadeen isku af maaha isku diin maaha isku dhaqan maaha isku dad maaha intaas waxaa haystay gumaystay markii laga soo tagay hal iyo laba qabiila oo gumaystay kor saaray ayaa dusha ka saarnaa dadka Kenya qaar baa raba inay ka go'aan Kenya oo sida tusaale ahaan xeebto kale iyo Mombasa waxay doonayaan inay ka go'aan oo Kenya dal ka madax banaan noqdaan dastuurka Kenyana asalkii hore uu ogolaanayay heshiisyada Ingiriiska la galeen baa jiray marka dal is haysta ma aha hadii dawladda Soomaaliya ay istaraatiijiyad leedahay haddii dadka Soomaaliyeed ay farsamo leeyihiin oo indhahoodu indheergarad yihiin runtii dawladahan annaga nagu haysta dhulkayaga oo bahdilaya dadkeena oo ka shaqeynaya burburkeena haddaanu baraarugsanahay oo indhahaanu furan yihiin ayagaan caga badan ku taagneyn ayaga ahayd inay baqaan in daadku dhankooda rugmado ayayna ahayd haddii eebeedmana way noqon doontaa laakiin haatan khilaafka ka dhex jira maamulada iyo dawladda dhexe arrin aad u fiican maaha dhaqanka siyaasiyiintuna mid wanaagsan maaha oo ka turjumaya shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaankiisa marka la eego siyaasadda guud ama beesha caalamka wax loogu yeero maxay kula tahay ra'yiga ay ka qabaan muranka labada dowladood u dhexeeya iyo gaar ahaanba dhaqamada dowladda Kenya ee ku saleysan cadaadinta dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda runtii horta beesha caalamku waa magac guud laakiin caalam isku dan ahi ma jiro dalba dan buu leeyahay danahaas kala duwan bay qaarba dhinac ka arkaan tusaale ahaan wadamada carabta oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo ay ka mid yihiin oo waayahan dambe aysan dowladda Soomaaliya aad isugu wanaagsanayn waxay hadda muujinayaan inay dowladda Kenya la jiraan 2014 markii Soomaaliya ay dacwada geysay maxkamadda
دولة الإمارات كبيهني سلعت الدعوة أي سوماليا كوجيني سي حق مركا وجددوا ذو قليها سعرب تاتو صلاحان وإن قبل كانوا أسندقين وإن قبل كان خيرات لجهلين وإن ماشان بوق يسحيس وصن كلا معنن وحد بوح للدمية حد بوح سيستان اللي يسكو مشغول صنعضو قليها ووين ورقل بيتكا إن بدنو كميدة دني ليهين شدال كاس إني ورديستان بيدونيان إني سوصارتان بيدونيان عدي أي كسو صاران للكوضة أنت بدن ما كلا جعله لكن كان يسومالي مدي على طبوا إلا حاليا وإلا رقميا حد لكن وحيابه نظام كعالمي كسهر جدار تصلاحان إن قف ضد قوي هنا ألف دوبه إنك يا صاحب كإبراهيم برسلي ذو كلا ومدة عادو داركون على ذلك أسكينيا ومعلن كها جامعة نيروبي وأنا يسوع أنسلا دكان حتى جامعة وأن كحوم هاي إن تلس كاف دوبتور وهذا يو أرجع جهسوي هاي وحدين هلا كيعني بس برج بوتي هو تي وحلا مثلا عن يجرين إبراهيم وعنين لي قان وحياة هاي شركة هاي سفارة ها كيا لنيروبي كسوة شقي جامعة داس وحكلي جاي دبلوماسيين تكيني هذا وحلاقين بدنو كم إذا وحصوب براي وصو تعليمي ما هين قفنا عصو كلا وصلوا يقانو إن لبحدلو أو لحددو أو لبعتيو لكن كين وحيس كده يساعيني عشر ولكتو قفل بو أقون له أو صومال النماله أو هنتله أو وحقرانيا إني أمو جيسو إن رنتي أي عذادين كرتو أو أي هنددي كرتو لغن كاسو حكمي دي هاي لغن مدى يحرأي وسمين جرتي أو إنتي بلوشالا نسو كانتو أو غالو نسو كانتو وجارك تيضا وقالو كلا يكوغو جرتي وحكمي تاي حرحرتانك أي حري جرتي ayaan daro dadka ilaa hadda ku nool waqooyiga Kenya waa gobolka ugu baahida badan ugu dib u dhacsan laakiin mar walba markaas dadka lagu gubeyay 80-yadii ilaa hadda waxa jiray shakhsiyaad Soomaali ah oo ama la soo doortay ama xil loo magacaabay oo dawladda Kenya u shaqeeya danaheeda ka shaqeeya dadkaasna dulmiye oo duudsiya xuquuqdooda marka wali wixii oo kalaan Kenya ka dhex maqlayna kuwa Soomaali ah oo kala qaad ah oo ayaguna sidoo kale sameeyayna waa aragna dabcan waxaad ogaataa halgan walba oo Soomaali gashayna way jireen dad noocaas oo kala marka SYL ay xuquuqda iyo xurriyadda Soomaaliyeed raadinaysay dad Soomaaliyeed ayuu intii imaad lahaa xurmo rabnaa inaan noqono markii Sayid Maxamed uu dagaalamayay qaar baa lahaa Ingiriis oo aan ku rabnaa in la jiro oo nagumeyso oo ku jecel la marka waa iska dhaqankii laakiin runta iyo xaqiiqda iyo waxa Soomaalinimada ayaa guusha iyo libta ku dambeynaya waxana loo baahan yahay in dabcan in dawladda Soomaaliyeed ay arinta ku adkaysato ayna u istaagto midnimada iyo gobnimada Soomaaliya difaaceeda. Professor Shibril waxaad ka mid tahay macallimiinta jaamacadda OCU ama gobolkan Ohio. Dabcan sidaan filaynana aqoonyahanno fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baahsan dunida. Dalal kala duwan ayay macallimiinka yihiin sidaad oo kale maamulada ayay ku jiraan, maxkamadaha ayay xukumaan. Maxaad oran kartaa waasire doorka ay aqoonyahanka Soomaaliyeed ku leeyihiin arrinkan qadiyada badda ee ka dhaxeeya Kenya iyo Soomaaliya? Runtii arrintan arrin aad masiir u ah weeyaan. Markaad eegto aqoonyahanka Kenya waxay qeexayaan oo ay jeheynayaan dareenka shacabka iyo dawladda Kenya labadaba. Tusaale ahaan waxaa jiray video dadka Soomaaliyeed aad isula dhexmareen oo nin siyaasadda falanqeeya oo madaxweynaha Kenya ay isxigaan oo soo duubay oo uu leeyahay Soomaaliya Kenya badda ay nagu haystaan Soomaaliya inay nagu meesato ay doonaysa oo dalal reer galbeed ay noo soo kaxaysatay haakim Soomaaliya maxkamadda dacwadu taala madax ka ah ka yeelimeyno xog baan noo isticmaaleyna ilaa ay Jubaland baan naga iska leh Soomaaliyana ma aqoonsan xuduuda anaguna aqoonsan meeno ciidankeena jooga waligood soo bixmayaan waxyaabo caynka ah oo propaganda ah oo runtii shacabka Kenya lagu dhirigelinayo dawladoodana inay daba istaagaan lagu midaynayo ayay sameynayaan runtii aqoonyahanka Soomaaliyeed inkastoo dhibaatooyin badan dhaceen oo aad loo kala baahay oo runtii ay adag tahay in dareenkii wadaniyadda xataa uu iska yaraaday waxaa loo baahan yahay qofka aqoonta leh mas'uuliyad ba saaran gaar ah mas'uuliyadda saaran waxa weeye wuxuu arkayaa oo u muuqanaya waxa socda meesha ay ku dambeyn kari doonaan adduunkan aan joogno hadba nidaam baa ka sameysma nidaamkaas sameysma dad baa sameeyay waxa la joogaa xilligii hadda Soomaali ay talo inta la haato shacabkeeda la wacyi geliyo dabcan shacabka Soomaaliyeed dad wanaagsan oo runtii wacyi gashan oo aqoonyahanka iyo siyaasiga ka diyaarsan oo ka wadanaysan bay yihiin laakiin waxa loo baahan yahay in lala dadkii iyo aqoontii la isku xiro la fahamsiiyo la tuso waxa meeshan ku lumaya
laga bixiyo dareenka qabiilka oo ay hoggaamiyey kooxdiyada iyo hoggaamiyey maamuladu sameeyaan inta laga saaro dadka la tuso danta guud oo ah in dalkan uu naga dhaxeeyo asaga aan anagu leenahay dal kale aan leenahay oo aadayn u sin jirin ama dibatag ama dal kale tag waxaad joogtaa qurbe waxaad joogtaa dal aadan lahayn oo markii la doono ama sharci laga qaadan karo ama markii la doono aad ka tahay dad laga tira badan yahay iyo dad la yaso iyo wax la mid ah marka dhul aan lagu yaseeyno dhulkaaga hooyo ah oo cidna ka lahayn oo dhaybad ku leedahay adoo leh inaad difaacan weydo oo runtii dad adiga ka tabar yar ama ka aqoon yar ay soo difaaceen gobolnimadiisa keenan waa ayaan daro ay noqonaysaa hadii aqooyahanku aanay kaalintooda qaadan waxaan rajaynayaa marka in ay ka hadli doonaan in shacabka Soomaaliyeed la tusi doono meesha la taagan yahay maanta oo ah annagu inaan isku jeedno inaysan meeshaas ahayn meesha weligeed aan taagnaan doono Soomaalidu waxay gaari doontaa haddii eebeedmo horeyna loo saadaaliyey heer ay ka mid noqoto quruumaha adduunkan ka taliya oo runtii awooddan leenahay dhulkan leenahay baaxaddiisa meeshan kulna allo khayraadka ku jira dadnimadeenna marka la eego dad aad u qiimo badan oo dhul aad u qiimo badan degan oo runtii han weyn caalamku kala han jiray baanahay haddana way soo noqon doontaa haddii aleedmo waxaana waa lagu gudbi doonaa marka waxaa la rabaa aqoonyahanku maanta waxa samaysmayay ayaa taariikhda qormaysa noqonaysa qof walba waxa uu maanta sameeyo iyo talaabada uu qaado iyo codkiisa meesha uu mariyo ayaa berri qormaya lagulana xisaabtamaya ama wanaag uu ku galayaayo dalkiisii iyo inuu heliyey ku muujinaya ama inuu ka eexday oo ka heliyey ay ku muuqanaysa aad iyo aad baad umahadsan tahay Professor Jabriil madigaa mada walaalkay intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni gaarka aanu ku eegaynay muranka u dhexeeya labada dalka iyo Soomaaliya barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Professor Jabriil oo bare jaamacadeed ka jaamacadda OCU ee gobolka Ohio dhinaca farsamada iyo kaamirada waxaa noo qaabilsanaa deeqashada soona barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Bashiir Taajira tan iyo kulantida iyada dambe sidaas iyo nabadgelyo.